waxaan doonaa inaan idinka taabto waxay ilaahayn inaan naaga amba naagini marka waxa lagu waranaya waxaan waxay ahaayeen baa lagu waranaya waa qowmiyado maaragta ma maxay ahayd samada ka yimiday oo maaragta ma oo masasha masas tuulayaha oo maxay ahayd oo dhulka iyo maxay ahayd deganaa baa lagu waranaya hindi iyo meelahaas iyo maaragta ma dhulka maxayna carabaha ka sareeyay iyo baakistaan iyo dhulkaas oo dhan ba ayay ku badnaayeen baa lagu waranaya khaasahan baa lagu odhanaya waa dhulkan hindi iyo meelahaas iyo ayay ku badnaan indonesia dhulkaas oo dhan may ka buuxeen baa lagu odhanayaa oo sheekooyinka waxay ku odhanayaan waa qowmiyaday ku odhanayaan maaragta maaha deganaa dhulka hoostooda ayay deganaayeen bay ku odhanayaan oo waxay ahaayeen masas ayay ahaayeen oo waxay qaar mar waxay mar insibay iska dhigeen caadi mar insibay iska dhigeen sida insigay u socdeen marna waxay ku oranayaan maxayada mas biska dhigeen maxan qoobka hoosta oo dhan ba ayaa mas noqonayay dushana wuxuu noqonayay insi bay ku oranayaan marka waxaas oo dhan ba ayaa dhulkaa ka buuxa ay caabudi jireen ay maaragta maa ilaahiy waxu aqoonsanaayeen baa lagu oranayaa marka haddii marka la eego dadkan baa lagu oranayaa taariikhdooda markay soo eegeen caddaanka waxay ku oranayaan waxaan dadkan taariikhda inta ugu badan waxay soo baxeen baa lagu oranaya 4000 sanadood koor baa lagu oranayaa way isku wada xidhayin baa lagu oranayaa waxay yidhaheen maaragta ma indo yurobiyanka maaragta waa hindi iyo yurobiyan iskale baa lagu oranayaa amba meel midaatay ka wada yimaadeenu 4000 sanadood koor bay soo baxeen baa lagu oranayaa marka haddaad eegtid meelahan maaragta ma waxay ranaya soo dhigdhigaan maaragta ma asiiriyinkii oo canaankaas waxaad ka arkaysiin maaragta maaha dumarkan iyakuwa maxayadan sidan oo maxayadan masaska oo waxalacaynkaas qaar baa isba bandhigu yidhaha maca faraacoontii bay jireen waxna waa been weyaan faraacoontii waxaan sidan uma jirin baa lagu odhanaya waxaana xaggan xoog baa lagu caabuday baa lagu odhanaya dhulka carabaha iyo wixii kasii shisheeyeba ayaa lagu odhanaya oo ilaa maayo imikay haystaan baa lagu odhanaya masaskan iyo maaragta macaabuditaan xataa macashiinahay gaadhay baa lagu odhanaya maskan duuliya waxalacaynkaas marka dumarkan waxaa lagu odhanaya waxay ahaayeen dumar masasa inta ugu badan baa lagu odhanaya waxay ahaayeen naaginigina waxaa dhacankan baa lagu odhanaya waa dumar bay ugu badnaayeen baa lagu odhanaya inta ugu badan inkasta maca ragii waxay ku dhex jireen baa lagu odhanaya mase inta ugu badan waxaa lagu odhanaya waxay ahaayeen waa qowmiyad oo maxay ahaayeen dumar oo wala a oo wala masas ah ayaa lagu odhanaya marka haddii aad dhegeysatiin sheekooyinkoogan ay kaga sheekeynayaan jannadan iyo maaragta maaha jirtay maxayadan bariga dhexe inaan waxay ku odhanayaan jannadu waxay ku odhanayaan maaragta maaha waxay jirtay bay ku odhanayaan waa bariga dhexe jirto waxay ku odhanayaan waa mesopotamia ayay jannadu ahayd bay ku odhanayaan oo euphrates iyo tigerska ayay beertoodu jannada ahayd bay ku odhanayaan oo insiga lagu sameeyey bay ku odhanayaan rutii been waa waxay ku odhanayaan meeshaabaa lagu sameeyey bay ku odhanayaan waxaa sameeyey bay ku odhanayaan ilaahyadoodiiyo elohimtan iyo yahwe iyo allahdan ayay ku odhanayaan waa isku wada xidhayni ma ilaahyadan baa lagu odhanayaa waa ilaahyo badan hadda ilaah keliyaata ma iyaku waxay ku odhanaya waa mid keliyaata bay ku odhanaya waa been waa ilaahyo badan baa lagu odhanaya ayaa sameeyey bay ku odhanayaan dad bay sameeyeen meelahaas dadkii bay ku odhanayaan jannaday ku dhex jireen oo waxaa mas baa meelaha ka yimiday bay ku odhanayaan amba maca isaga amba allahdan iyo ilaahyadoodaabaa maskaa sameeyey bay ku odhanayaan ruti beerba maskana isagaa sameeyey ilaahyadood waxay ku yidhaheen bay ku odhanayaan maxay ahdan xaawiya aadan geedka ahaa cunina geedka tufaaxa ha taabsanina haddii aad taabsatiin jannada laynaga saaraya oo waad dhimanaysiin marka maskaabaa imanaya ku odhanayaan maaragta ma amba naagaaga amba naaginigaabaa imanaya maxay ahdan iyaku kuma odhanayaan taas iyaku waxay ku odhanayaan waa shaydaan bay ku odhanayan amba maxay waxbay ku odhanayaan amba waxay ku odhanayaan maxay ahdan war magacyay kuu sheegeen iyo ku qoranayaan shaydaan bay carabtu yidhaaheen kuwan kalena waxay yidhaaheen maxay ahdeen lucifer waxbay yidhaaheen waxaanoo dhaha hadda waa walabeen waa wax ay alufeen baa lagu odhanaya mase waxaan waxaa lagu odhanaya qowmiyadahooda dadkan waxaa lagu odhanaya buurahaabay ka yimaadeen baa lagu odhanaya hindi iyo caddaan iyo meelahaas dhale baa lagu odhanaya oo sheekooyinkoogii soo qaaday baa lagu odhanaya oo diimahan sameeyey baa lagu odhanaya marka waxaan iyaku waxay ku odhanayaan meelahan waxay ka timideen mesopotamia ma lama garanayo waxaa laga yaabaa inay dhulkoogaas hore maxay ahdeen waxan ay ka jireen baa lagu odhanaya ay dadkan jimankan iyo waxan meelaha amba dad lagu sasameeyey amba wax kale ay sasameeyeen baa lama garanayo mase iyaku waxaabay ku odhanayaan ayaa waxaabay keeneen baa lagu odhanaya markay soo daadegeen meelahan ay ku odhanayan iyaku waxay ku odhanayaan nabi nuux iyo badhadhii badhadhaaba ayaa yimiday markii dhulkaa la wala tirtiray iyo dadka dib baan u sameynay waxbay ku odhanayaan isku soo gabagabeeyo waxay ku odhanayaan maaragta maa dad masas u eeg amba mas ayaa meesha beertii maaragta maa imido u sheegay been markaaba beertii laga saaray bay ku odhanayaan beertan xaggay tahay lama garanayo markaa dadkii dibadaa loo saaray marka waxaan dadkan dibada loo saaray ma dadkii xaggan ay maxay ahdeen kusoo tuureen baa bariga dhexe inaan waxaan dadkan waxaa lagu odhanaya buuraha hore ka yimaadeen ma dhulkoogaaba wax laga soo saaray oo markii dambe xaggan bay usoo hijroodeen maxaydan bariga dhexe bay yimaadeen say diimahaas wax u faafiyaan amba macayayaanka ay sidan ufaafi lama garanayo mase iyaku waxay ku odhanaya beer baan ku dhex jirnay waa la naga soo saaray markaaban yaan baxnay bay ku odhanayaan
qaar baa kuodhanaya maaragtay dadkan masaska waxay ku yimaadeen bay kuodhanayaan aadan baa ayay kuodhanayaan maxay ahayd islaantiisi ugu horeysay diido xalacanka yani islaan miskiinada ahayd oo isaan wuxuu rabay bay kuodhanayaan fircoon oo maa dhiig kulul leh marka waxaa loo sameeyey kuodhanaya islaan kale oo maxay ahayd mas hayd bay kuodhanayaan mas baa looga sameynaya ama kaliida laga goynayayo waa loo sameynaya mise mas bay ahayd baa lagu odhanaya qaarna waxay kuodhanayaan waa been waxay kuodhanayaan maaragtay ma saabay ku yimaadeen bay kuodhanayaan waxaan masaskan dadkan masaska iyo maxaad insika iska dhiga ayay kuodhanayaan mise qaar waxay kuodhanayaan taa ma ahine waxay kuodhanayaan waa ilaahyada masaska ayaa shayaadiintaaba ayaa fuulay bay kuodhanayaan islaantiisi xaawa oo markaa ka dhalay bay kuodhanayaan maaragtay ma caruur maxayad masas isku bedeleysa iyakuna ayay kuodhanaya oo jiminhayd xalcankaasa lagu odhanaya marka waxaa lagu odhanaya waxaan masaska waxaa lagu odhanaya waa waxa jira lagu odhanaya waa qowmiyada ayaa jira oo maaragtay maaha masas isku bedela ooma masas maxaay sameeyeen amba iyakiiba masasa oo maaragtay maaha dhulka ku dhex jira lagu odhanaya amba samadaha kasoo daatay baa lagu odhanaya waxaa lagu odhanaya qaar bay rag bay leeyihiin baa lagu odhanaya mise inta ugu badan waxaa lagu odhanaya waxaan meesha waxa maamulo baa lagu odhanaya waa dumar weeyaan waa dumar maaragtay maaha masas ah amba qorota amba wasakhadaha amba reptilians yidhaahin waxaan waxaan soo eeg waxay kuodhanayan war meesha idilba waxaa maamulo ay kuodhanayan waa dumar masas ah bay kuodhanayaan oo maxay ahayd waxay sameeyeen bay kuodhanayaan kuwan kale iyakuna maaragtay maaha dhakada waaweyn leh maaragtay maa u eeg masaska ee maaragtay maaha jiljilaac u eeg maaragtay maaha maxaa la yidhaaho grey aliensa iyakaa sameeyey oo iyakaa ku shaqaystaa lagu odhanayaa oo maxay ahayd waxay u diraan markay dadka doonaya inay dilaan maaragtay maa waxay ku leyihin meesha jannada waa laga soo saaray dadkii markaaba dadku dhimanayaan bay kuodhanayaan marka waxaan bay usoo diraan baa lagu odhanaya maaragtay maaha oo maaragtay maaha samada kasoo daadata oo maaragtay maaha gurta dadka ayaa lagu odhanayaa waxanba ayaa lagu caabudayaa bay kuodhanayaan maaragtay ma diimahan inaan iyakaa keenay baa lagu odhanaya waxaan diimahan iyakaa keenay oo waa diimahoogii waa ilaahyadoodin ayay caabudayaan waxaan masaskan bay caabudayaan oo waxaa lagu odhanaya waxaan waa wax weeyaan maaragtay maaha dadkan la socda waxa soo eegay dadkan waxay kuodhan war waxaan waxay soo daateen baa lagu odhanaya waa 4,000 oo sannadood markay dad meelaha ka yimaadeen buuraha baa lagu odhanaya maaragtay maa waxa la yidhahha indo european oo calcankaasay ku odhanayaan oo waxaan sida mise iyaku dhexdooda farta isku fiiqfiiqaan o kuodhanaya annaka ma ahayna waa kani yahuudigaa badhadhii badhadhaaba kuna waa been saddexduba waa isku mid baa lagu odhanaya saddexduba taariikhdooda marka la eegay buuraha bay ka yimaadeen meeshan bay yimaadeen dad bay dhex degeen dadkan bay wax ku faafiyeen baa lagu odhanaya cayaam ku faafiyeen ay taariikhdoodii qaateen baa lagu odhanaya ay iska dhigeen maaragtay maa dad soo jireen oo weligoodba meesha degana baa lagu odhanaya marka waa waxan baa isku kaaba bedelaya jinka haddii ay kaaga sheekeen waxay ku odhanayaan jinka hoostiisu waa qiiq marka wixii hoostii maskun buu yuu qariyuu qiiq kaaga dhigayaa marka kuodhanayaan ilaahyadan maaragtay maaha waynala sheekaysan jirnoon badhadhii badhadha waan arki jirno wuxuu ku dhuumanayaa bay kuodhanayaan maaragtay maaha geed buu ku dhuumanayaa amba meel caws buu ku dhuumanayaa amba meel buu duurku ku dhuumanayaa hoostiisuu qarinayaa amba dab buu ku qarinayaa waxbuu ku qarinaya markaabuu kala sheekaysan jira halkaaba lagu odhanaya waxaan oo dhan way isku xidhan yihiin waxaan oo dhan meel keliyaata ka wala yimaadeen baa lagu odhanaya diimahan oo dhan waxaan dadku waa inay fahmaan waxay kuodhanayaan waa indo european waxay kadhanta waa indian iyo european isgalay meel midaatay ka wala yimaadeen waxaan oo dhan waxaas maaragta ma indhayarta gaadhan waa waxoogii weeyaan ayaa lagu odhanaya marka waxaan meel midaatay ka wala yimaadeen waa isku qoomiyad walaakiinse farta isku kaa fiiqfiiqan kuodhanayan ha maya waa kaniba xun kani kala xun kani kala amba kani maaragtay maa jannada kuma geynay anagaa jannada ku geynaya badhadhii badhadha saddexduba waa wala shayaadiin weeyaan waxaas baa meesha maxayahd maamulaya mar haddii aad aamintid baa lagu odhanaya maaragtay ma shayaadiintooda waxaan waa been baa lagu odhanaya dib bay kuusoo celinayaan baa lagu odhan waxaa la yidhahaa dadka maaragtay maaha tabarta waa waxan ay ka sheekeenayaan maaragtay maa hindidan ay yidhahayeen reincarnationka waa taas weeyaan baa lagu odhanaya intay kaa fuuqsadaan baa lagu odhanaya tabartiiyo waxaas iyo maaragtay maaha maxay ahaydeen caabuditaanka soo caabudaysay maaragtay ma waxaasoo dhan iyaka waxay ku tahay baa lagu odhanaya waa energy waa waxay ku nool yihiin waa quuta dariiri bay u tahay baa lagu odhanaya waxaaba intaa lagaa fuuqsado dib bay kusoo celinayaan baa lagu odhanaya waxaan ay la saxeedaan ay ku odhanayaan maaragtay ma ashahaada iyo waxaan waa contract waxaa la yidhaha soul contract baa la yidhaha runtii been ma haddaad dhegeysatiin waxay ku odhanayaan waxay la gelgeli jireen bay kuodhanayaan maaragtay ma ilaahadeen shayaadiintan maaragtay ma waxay la gelayeen bay kuodhanayaan maaragtay ma covenant waxay yidhaahiin covenant waxay ka dhanta waa shahaado waxaan waa adigaa ile jinkaabaad ka leedahay adigaa ile rutii been ba waa jinkaabaad ayaa la galaysaa qaraar adigaa ile markaad saa ku tiraahdi isagaa kule uu ku nuugayaa wuxuu doon uu kaa samaynaya markaa dhimatina isagaa naftaada qaadanaya amba say doonaanba u isticmaalayaan baa lagu odhanaya naftaada marka waxa dadka waxa u sheegay war waxaan waa shayaadiin weyaa diitaa boodosweyn waa ilmaadeero shayaadiin way isku xidhan yihiin